saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Ma soo dhowaadaha barnaamijkeenna wararka, ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorkaroon maanta waxaa ka mid a: deni oo xalay kulamo la qaatay haweenka iyo dhallinyarada ku sugan magaalada Qardho; barnaambax rabshado wato oo dib uga soo cusboonaaday Tuniisiya; Itoobiya oo ciidamo badan geysay xadka ay la wadaagta Suudaan; Cali Guudlaawe oo la kulmay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Nairobi Somali TV xaruntiisa dalka Maraykanka. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19 bisha koowaad sanadka 2022. Kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay Cali Guudlaawe oo la kulmay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ku matala gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la kulmay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay madaxweynaha Hirshabelle ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, maadaama xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle, iyo xaaladda guud ahaan deegaanada maamulkan, gaar ahaan marka loo eego kacdoonka gobolka Hiiraan oo si weyn looga horyimid doorashadii sanadii hore ka dhacday magaalada Jowhar. Madaxweynaha Hirshabelle iyo xildhibaanada ayaa ila ku dhowdhow kulankaasi waxa ay sheegayaan inay isla soo hadal qaadeen sidii xal waara loogu gaari lahaa kacdoonka iyo diidmada ka dhanka maamulka Hirshabelle ee ka jira gobolka Hiiraan. Ma jirin wax qodoba oo laga soo saaray kulankani amba ay isku afgarteen madaxweynaha iyo xildhibaanada marka loo eego in ay iska xog wareysteen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle ayaa wajahaya caqabad xooggan oo ugu imaanaysa dhinaca kacdoonka gobolka Hiiraan ee fadhigoodu yahay magaalada Tambeledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku tilmaamay doorashadii Jowhar mid sharciga aanan ku fadhin. Dhinaca kale, deni oo kulamo la qaatay haweenka iyo dhallinyarada ku sugan Qardho, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi deni oo ku sugan magaalada Qardho ayaa weli kulamo loogaga hadlaya amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kala duwan magaaladaasi ka wada. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa madaxtooyada Qardho waxa uu ku qaabilay haweenka iyo dhallinyarada gobolka Bari. Haweenka iyo dhallinyarada gobolka Bari ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey waxqabadka maamul sida dib u dhiska ciidamada, hirgelinta dimuqraadiyadda, tashiilka maaliyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha arrimaha bulshada, iyo sida dowladdu door muhiim ah haweenka iyo dhallinyarada uga siisay horumarinta iyo metelaadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Dani ayaa haweenka iyo dhallinyarada u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanada isla markaasina maamulka ay garab ku siiyaan wax ka qabashada baahiyaha bulshada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, inta uu ku sugnaa Qardho, waxa uu tababar u soo xiray ciidamo booliis ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay in ciidamo Soomaaliya lagu dilay Itoobiya, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigreeda. Ma jirin ciidamo Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Tigre, sababa ay u dhacdana ma jirin iyo cid naga soo cosatay toona, ayuu yiri wasiirka warfaafinta. Masar Dube ayaa warar been abuur ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Tigre ee Itoobiya, isla markaasina la doonayo sida uu hadalka u dhigay in lagu wiiqo awoodda ciidamada Soomaaliya. Waa warar barbaganda ah markii la arkay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhismayaan oo ay isu taagayaan inay ka adkaan karaan amniga, ayaa la doonayaa in lagu qalqalgeliyo hooyooyinka iyo maatida, ayuu intaa ku daray. Wasiirka ayaa dhanka kale xusay in waalidiinta ka walaacsan carruurtooda tababarka u jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba in carruurtoodu ay u dhaarteen oo keliya difaaca dalkooda oo aysan meel kale ka dagaalami doonin. Itoobiya oo ciidamo badan geysay xadka ay la wadaagta Suudaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan dhowr tallaabo ay qaadi doonaan haddii dowladda Suudaan ay sii wado ciidamadeeda ay ku soo daabulayso dhulka beeraha fagasha ee laga soo saaray maleeshiyaad Itoobiyaana.
abi ayaa shaaca ka qaaday in wax walba ay doonayaan in lagu dhameeyo wadahadal diblomaasiyadeed, waxa uuna sheegay in uu ka dhammaan rabo samirka haddii sida hadda wax u socdaan ay sii ahaadaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay ugu baaqayso inay kala laabato ciidamadeeda badan ee ay soo dhoobtay dhinaca Sahuudiinta, taasi oo ay ku tilmaamtay inay tahay daandaansi dagaal. Wasiirka difaaca Suudaan ayaa sheegay in dalkiisa uusan qorshaha ugu jirin dagaal ay dowladda dariska la'ah la gasho, ayna ciidamadeeda dib ula laaban doonto marka la xaqiijiyo ammaanka beeraha 20-ka sano ka maqnaa dowladda Suudaan. Geesta kale, Mareykanka oo baaraya in lagu shubtay doorashadii ka dhacday Uganda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ku baaqday in la sameeyo baaritaano isu dheelitiran oo madax bannaan oo ku aadan warbixino dhowr oo sheegaya inay dhacday wax isdaba marin xilligii ay socotay doorashada dalka Uganda. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa markii lixaad ku guuleystay doorashada xilli musharaxa mucaaradka Bobi Wine uu jeediyey eedeymaha in doorashada lagu shubtay, halka Museveni uu ku tilmaamay doorashadan mid cadaalad ah oo aanan horay uga dhicin dalkaasi Uganda. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in lala xisaabtami doono dadka lagu helo in ay ka dambeeyeen wax isdabamarinta. Ugu dambeyn, dibadbaxyo rabshado wato oo dib uga soo cusboonaaday Tunisia. Isniintii shalay ahayd, dadweyne mudaaharaadayay oo badankoodu dhalinyaro ah ayaa mar kale isugu soo baxay bartamaha caasimadda Tunis iyagoo dhagaxaan iyo bambaanooyin shidaal ka samaysan ku tuuriyey booliska. Ciidamada ammaanka ayaa ku kala eryay sunta dadka ka ilmeysiisa iyo madfaca biyaha. Tunisia ayaa waxaa soo food saaray dhibaatooyin dhaqaale oo aad u daran 3 meelood, meelna dhalinyaradeeda waa kuwa shaqo la'aana. Dhibaatada dhaqaale ayaa ka sii dartay iyadoo caalamku uu farabaan haatan ku hayo cudurka safmarka ee coronavirus. 10 sano kadib kacdoonkii lagu riday Sayn Abdallah bin Ali, taasi oo ku faaftay waddamada Carabta, Tunisia waa waddanka keliya ee ku guuleystay isbeddel dimuqraadiya. Si kastaba, rajadii laga qabay inay isbeddel keeni doonaan, shaqooyin iyo fursado badan ayaa lagu hunguubay. Isku dhacyo ayaa laga soo sheegayaa Isniintii magaalooyin ka baxsan caasimada Tunis sida Kezrein, Gafza, Zuzue iyo Monater. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in dadka la xiray badankood tan iyo markii mudaaharaadayaasha hadda socda ay bilowdeen jimcihii ay ahaayeen caruur aanan qaangaar ahayn oo loo xiray falal la xiriira burburin hanti iyo dhac. Khalid Hayuni waxa uu sheegay in 2 booliis ah lagu dhaawacay dibadbaxyadaasi. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inageynta barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanaysay telefishinka caalamiga Mainstream Somali TV. Wuxuu soo jeediyey muwaadiniin Shimuuni. Tani waa warkan kii saxiga. Nabaday.